sababta uu ku xidhan yahay marka ugu horeysa horta wax ruqsada kama haysto wasaaradda warbaahinta. Marka labaad wuxuu caadaystay in uu wax dastuurka iyo ummadda reer Soomaaliland aan midna dan ahayn. TV-gu wuxuu jiraa 4 sano marka waxaa la yaab nagu noqotay in wasiirku uu maanta iyadoo 4 sano laga joogo maalintii ay wasaaraddu bixisay inuu yidhaaho ruqsad ma haystaan iyo ama ruqsad baa dhacsan, taan waxaan leenahay waa waxba kama jiraan. Soomaaliland waxaa marba marka ka dambaysaysa soo taraysa xariga caburinta goodiga iyo falalka ka dhanka ah madaxbanaanida saxaafadda iyo ray dhiibashada, taasi oo telefishinada maxalliga ah iyo howlwadeenada saxafiyiinta inta badan lala beegsado. Waxaa falalkaasi ugu dambeeyey fal kaasi oo aan laga fiirsan lagulana kacay 7-dii bishan Seteembar telefishinka codka bariga Afrika ee CBA TV. Tallaabadani ayaa si aan kala sooc lahayn looga wada xayiray TV-ga labadiisa waaxooda oo ka kooban yahay Ingiriisi iyo Soomaali. Waxaa maalintaasi oo ahayd 4-dii lasoo dhaafay xarunta CBA la keenay waraaq uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda haatan talada haysa. Wasiirka ayaa waraaqadani si aan ka fiirsasho lahayna ugu qoray in telefishinka codka bariga Afrika ay ka dhacday ruqsadii ama ogolaashihii uu ka haystay wasaaradda warfaafinta, isla markaana in muddo aanay cusboonaysiisan ruqsaddaasi. Waxaa waraaqadaasi qeexaysay in xayiraadda muuqbaahiyahani loo cugsaday eedahaasi iyo qodobo kale. Waxaa yaab leh in isla maalinnimadaasi uu wasiirka warbaahinta qaarkeed u sheegay in sababta xayiraaddu ay ka dambeysay in CBA TV aanu haysanin gabi ahaanba wax ruqsad shaqo ah, taasi oo ah isdiido uu dhisay wasiirka hal maalin gudaheeda. Sababta uu ku xidhan yahay marka ugu horeysa horta wax ruqsada kama haysto wasaaradda warfaafinta. Marka labaad wuxuu caadaystay in uu wax dastuurka iyo ummadda reer Soomaaliland aan midna dan ahayn u baahiyay. Hore xukuumadda Soomaaliland waxaa sheegtaan mar walba warbaahin xidhaysaan inaanu ruqsad haysan. Markuu waddanka ka shaqeynaya ogtihiin leedin ruqsad ma haysto, maxaa u qaban weydiin aminka? Qof kasta oo muwaadini xaq buu u leeyahay inuu ogaado kaarkiisa sharciyan inta uu shaqeeyo. Marka uu shaqeyn kaarkiisu dhacana inuu wasaaradihii iyo hay-adihii ula yimaado oo uu cusboonaysto waa mas-uuliyad muwaadin kasta. Maamulka sare ee codka bariga Afrika oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan agaasimaha guuda ee warbaahinta codka bariga Afrika Xuseen Jaamac Xasana, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeedahaasi uu wasiirka siyaabaha aan isku midka ahayna uga hadlay. Waxa uuna sheegay in uy u dhammaystiran yihiin muuqbaahiyaha ruqsadaha iyo ogolaashaha kala duwan ee bixiyaan hay-adaha dowladda. Sidaynu wada ogsoonahay, waxa wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ay u soo qortay TV-ga codka bariga Afrika CBA waraaq xayiraad ah oo ku sababeeyey wasiirku in TV-gu ruqsadiisu dhacsan tahay. Wasiirku sidoo kale wuxuu maalintii 4-dii sheegay in TV-gu aanu ruqsad ka haysan wasaaradda. Taas darteed maanta TV-gu wuxuu geeyey waraaq jawaaba uu wasaaradda ugu faahfaahinayo ruqsadahan u haysano, oo ay ugu horeyso ruqsadda ogolaanshiyaha TV-ga ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliland, taas oo soo baxday 2018. Sidoo kale TV-gu wuxuu haystaa liisanka ganacsiga wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland, taasina tacriifadiisi iyadoo aan dhacsanayn waxaan u gudbinay wasaaradda. Waxa kale oo TV-gu ka diiwaangashan yahay xeer ilaalinta guud ee Soomaaliland, taas iyadana waxaan u gudbinay wasaaradda warfaafinta. Waxa ugu hooseeya cashuurta ama liisanka ganacsiyada ee dowladda hoose ee Hargeysa, taasna iyadoo cashuuran waxaan u gudbinay wasaaradda warfaafinta Soomaaliland. Geeska kale, mas-uuliyiinta CBA TV oo ka jawaabaya eedeyahaasi aan saxda ahayna ayaa waraaq u diray xafiiska wasiirka, taasi oo ay ku dalbanayeen in laga noqdo xayiraadda sharci darrada ah iyo sidoo kale magdhow ah maalin kasta oo uu sida sharci darrada ah u xiran yahay. Waa kan agaasima ku-xigeenka codka bariga Afrika Cabdullaahi Xasan oo arintaasi ka hadlaya. TV-ga codka bariga Afrika CBA TV way u dhammaystiran yihiin
documents كي ديوان جلينتا إيو رخصديه وكشاقين آيي سيداس درتهد قوان كا وسيركو سو ساري ونلوود آيي تطبادي بيشا مانتار بعدا هيد وحن نقونا يا قوان لغو سيليي حوغ اندمايسترنين اما حوغ ان الاهدا بحقيقة دبال مرسان سيداس لات لغيد وحان وسيركو باقينا إن قوان كاس كان نقدو سيدك ديغا ما داما او بوري او انو تشيرين حقتي او كسليي قوان كاس وحان سيدو كالا جواب تيدا ان مانت وسارد ديغيني انو قعد ديني إن انو محكمة دا تيغدو انو انو عطسان دو انو دلبان دو انو مقدو مالن كسو تيفيغو حيدين يحي تيفيغو هوشي سي ايا هكدوين كويمي تيفيغو هوشي سي ايا كليستاكتي سبب الان sharci la'aan markaas wasaaradda waxa noo geysiinay umada Soomaaliland aan noo geysiinayna intaasna aanu ka hawlgali doono waxa xusid mudan in masuuliyiinta wasaaradda warfaafinta wali aanay wax jawaab ah ka bixin xannibaada si TV ga CBA ay saareen xaqna ahayn ay kula kaceen warbaahinta madaxa banaane maxalliga ah Mariin Cali Nurmariza CBA TV Muqdisho